talisyada booliiska iyo nabad sugida gobolka banaadir ayaa war kasoo saaray shaqaaqadii shalay ka dhacday isgoyska sinai ee magaalada muqdisho war kooban oo halay kasoo baxay booliiska soomaaliya iyo nabadsugidda ayaa lagu sheegay in sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo maleeshiyaad la socday ay isku dayeen inay si xoog ay ku jiraan bar koontarool lagu hubiyo gobaarida oo ku taala isgoyska sinai danka degmada boondheere taasina ay diideen ciidamadii kusugnaa jakboyntiga islamarkaana ay sababtay in gacanka hadal ay dhex maraan labada ciidan rasaas ay bilaabeen ciidankii sarkaalka la socday oo ka dhaga adeega in la hubiyo ayaa waxaa ka dhashay dhaawaca hal qof oo shacab ah laba askari oo ka mid ah askartii hubinaysay koontaroolka iyo mid ka mid ah askartii sarkaalka la soctay ciidankii kusugnaa bar kontaroolka lagu hubiyo amniga gobaarida سو قد بيسا يا قعانتو كوليغي لبنين او مليسياد هو بيسانا كان ميدا ها مليسياد كي لسو عدي سركال كي كاتر سان قدال كا يا سيدو لببي كي ام او اي وطين واركا صوب بوليس كا يا سيدو كلي انها شاي غي اينا ها تن سعدان باريتان لحديدا دعداداني ايا بادي غوب كداد كي كلوك تولها شاقا قدا ام دعدا مغدشو ma ahan markii ugu horreysay ay dhacdadani oo kale dhex marto ciidamada gaar ahaan kuwa ay la socdaan mas-uuliyiinta dowladda soomaaliya iyo kuwa ilaaliya bar koontaroolada ayaa noor xirsi shabelle t v muqdisho